ahaan oo ku bilowday qarax ayaa waxaa casar gaabadkii galabta lagu qaaday hoteelada ku teedsan xeebta leeda ee magaalada Muqdisho. Hoteelka Elite ayaa weerarayaanada si toos ah u beegsadeen iyadoo markii dambe ay u soo gashay inay gudaha u galaan. Xaaladda ayaa mar qura isku beddeshay mid aad u cakiran oo ciidamada dawladda isku dayeen in ay si fudud u soo afjaraan weerarka, balse ay ku adkaatay maadaama raggii hubeysnaa qolalka hoteelada ay gudaha u galeen. Khasaaraha ayaa wali cadeen maadaama ay tahay xilli habeen ah, xaaladana ay tahay mid cakiran. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shabeel la hadlay waxay u sheegeen in dableyda weerarka qaaday ay tiro ahaan gaarayeen ilaa 6 qof, balse iminka gudaha ay ku jiraan 2 ka mid ah raggaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxyeelo ka soo gaartay weerarka, balse wali aysan cadeyn tirada rasmiga ah ee waxyeelowday. Agaasimihii xiriirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cabdi ayaa ka mid ahaa dadka galabta halka ku geeriyooday. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay weerarka waxaa ka mid ah sawirqaade ka tirsan telefishinka qaranka iyo waliba fanaanad Faiza oo ka tirsan kooxda Heegan. ماشي واحد قاعد عايز واحد قياس كرمان ساعه لسوق البديه وتعرف حتى التدوى شغاله كبر شغاله وانا بتعرف shabaab ayaa loogu bartay inay geystaan weerarada noocaan oo kala balse muddooyinkii dambe yarayd in hotel ama xarun dawladeed ay gudaha u galaan. Cali Umar Abdullah Shabeel TV Muqdisho.